الشركه الليركا الكتريك باور ايا وحا اي مانتا كولن بلارن كولا يلاتاي هوتيل كامباسوتوري مغالدا هرغيسا كمباني كسودا ودنكا شينها كاسي او اي كودا شقين دونان سيدي وخ لوغه بدلي لها قاب كليركا لو غارسين كرو غودهانبا غوبلدا اي دغموينكا دالكا سومالي لان اسلاماركان لوغو غوري لها وحا لو يقانو سمارت جرين او دالكا كوصوب اسلاماركان قلب عصريا كمبانيغان او لوغو مغعابو هيكسين جروب وحا و خاريمو واوين كولي هي قارادا افريكا غارهان wadamada Tunisia iyo Koonfur Afrika waxaana ka warbixinaya hawlahan cusub ee casriga ah ee soo kordhisay shirkada Leydka ee ka electric power masuuliyiinta shirkadaasi oo ugu horeeya Xasan Bulbul waxaana ka mid ah hadaladooda sida tan garhaan mitirkana ma saacada isma mitirka la yiraahdo oo prepaid iyo postpaid labada wale horana u sii bixin karto bishana laga qaadi karo iyadoo waliba ay ku tusi karto lowrka meesha ku badan yahay lowrka meesha ku yar yahay waxa ka lumaya in haddana dunidu waxay socotaa qalabka casriga ah marka 29 dal oo Afrika ka mid ah ay joogaan waxaan filayaa haddii ilaahay ilaa dalkiisa dunida ay yimaadaan inay noqon doono ka ahaanba nooc sunnay waxaan kula kulannay carwadii lagu qabtay Dubai 2 sano ka hor sankiin weyn waxaan go'aansanay inay maadaan oo annagu mas'uul ka noqono shirkadihi adeegga korontada bixinay ee Soomaaliland oo wada arsinay markii intii Hargeysa ka soo gaaray noogu timi sadmaanta Hargeysan ee waxaan filay wax weyn oo dalka Soomaaliland soo kordhay ay noqon doonto shirkada ka mar walba sida ay dadweynu la socdaan waxay hormuud u tahay casriyeynta iyo horumarinta ka shaqeynta leeg iyo raadigelinta macaamiisheeda mana haati u dambeysay way si socon doonaa dhawaana kuwa kale oo badan oo casri ah baan u keenay doonaa insha Allah imika tan waa talaabada saddexaad ee ay shirkadu ka qaadayso xagga horumarinta adeegga ay u hayso bulshada waxay hormuud ka ahayd urbintii iyo sugeyntii shirkadaha dalka badankooda waxay hormuud ka ahayd in la beddelo qaabkii overhead lines ka la oran jiray ee dusha mari jiray oo laga dhigo underground dadweynuhu waxaan ku casaanay inay qalabkaas si fiican loo bari doono oo ay adeegsadaan oo ku hor u fiicnaan doonaan shirkadaha dhigayagana waxaan ka codsanaynaa inay qalabka qaataan oo dhammaanteen ay loo tahay wax ilo faa'iidaha innaga iyo macaamiisheena Asi kasto ya haataba wa amirki igu hurreysay ee qalab noocan oo kala ah oo ku cusub dalka ay shirkada Leydka ee ka electric power soo gaarsiiso dalka Soomaaliland iyadoo ku dadaalaysa sidii ay dalka iyo dhamaan ba shacabka Soomaaliland uga haqabtir lahayd Leyd tayo leh isla markaana la isku halayn karo Maxamed Aadan Dirir Telefishanka Caalamiga ee Somali Channel Hargeysa